madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hoggaaminayo wakiilka gaarka ah ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Iswaan. Madaxweyne Laftagreen oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in kulankooda uu ahaa mid ay kaga hadlayeen arrimaha doorashooyinka iyo arrimo kale. Waxaan kaloo ka wada hadalnay arrimaha amniga iyo sugitaanka amniga doorashooyinka, humanitarianka, samafalka iyo COVID-19-ka iyo sidii horey loogu socon lahaa arrimaha Soomaaliya. Runtii shir aad muhiim ah uu ahaa. Waxaan uga mahadcelinaynaa mas-uuliyiintii wafdigi noo yimid, isfahanka iyo guulaha aan ka gaarnay arrimihii ay u socdeen ee ugu horreysa arrimaha siyaasadda. Waxaa kaloo qayb ka ahaa in aan ka wada hadalnay ka mid ahaa heshiis in dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ay xiriir joogta iyo wada shaqayn ay yeeshaan si loo gaaro meesha loo socdo loo hiigsado oo ay kow ka tahay dhammaystirka dastuurka. Maxamuud Cad, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Muqdisho.